wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka qalabka sida ayaa kormeen qiimeyna waxa uu ku sameeyey xeryaha ciidamada ee ku yaala duuleedka magaalada muqdisho iyadoo la filayo in dib u dhis lagu sameeyo xeryahaasi cali cabdiraxmaan aadan ayaa warkan faahfaahinaya wasiirka difaaca soomaaliya madane xasan cali maxamed amar dambe ee taliyayaasha ciidamada qalabka sida xogayaha guddiga difaaca golaha shacabka mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer qiimeyna waxa ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xeryaha ciidanka xoogga dalka oo la doonayo in dib u dhis lagu sameeyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarraygaas Cabdiweli Jaamac Godad oo deegaanka Carbiska ee duleedka Muqdisho kula hadlayay askar ka tirsan qeybta 12-ka Ebriil ee ciidanka xoogga dalka oo halkaasi fariisan ku leh ayuu u sheegay inaan la ogolaan karin in shacabka la dhibaateeyo. War meeshaan laydinma keenin laami in la istaago, cid in la dhibaateeyo, cid in la dhaco, cid in wax la yeelo laydinma keenin. Mar ku aflaxaysaan adigoo dadka dhacaya haddaad dhibatid caawo. Haddaad dhibatid maxaa tahay? Maxaa ku dhimanaysaa? Aakhiradaadu maxay tahay? Adduunkana subxaana maa ku dhimanaysaa? Aakhiradaadana cadaabti baa kulmaysaa, cadaabti hala kulmaysaa. Waa wax la og yahay wey. Marka cad aan xalaal ahayn miyaa la cunahaya? Haddana tuugtaan sitaa dadkana waa dhacahaya, mana ka difaacahayo qaraxa iyo dhibaatada iyo kama difaacahayo, ma shaqaynayso. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya mudane Xasan Cali Maxamed Amar dambe xogayaha guddiga difaaca ee golaha shacabka Xildhibaan Sadiiq Warfaac iyo taliyaha ciidanka Isluubta Soomaaliya Ray Guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa sidoo kale hadallo guubaabina u jeediyay ciidankaasi. Ammaan baad mudantihiin, bogaadin baad mudantihiin, magaalada idinka idinku jiiftaa, annaga idinka idinku jiifnaa, garaadahan waaweyn iyo waxaan idinkaan idinku siidanaa waad mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay waxa waaye sii kordhiya, sii wanaajiya niyadiina dhista, cadowga raadsada, yaani maalin kasta inta la yimaado dawacaya sanneef idinka cunan. Golaha shacabku idin garab taagan yahay, xukuumadda iyo golaha shacabku si wadajir ugu shaqeynaya inaad xaquuqdiina heshiin. Waxaan addoon gacanta ku haynaa sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Sharcigaas wuxuu ogolaanayaa in qaarkiin qaar ka mid a howlgab kuwii noqda inay ciidamada ka tagaan. Sharcigaas wuxuu ogolaanayaa dhallinyarada soo gelay saraakiisha inay kala wareegaan dadka kuwa howlgabka noqonaya. Sharcigaas wuxuu awood siin doonaa in qofka aad og tahay maanta halkaa yuniformka xiran tahay calankaa bluuga kugu dhegan yahay, aad xiran tahay mataqaana calankaas bluuga difaacaysiin in waddankan uu ka warqabo dadka difaacaya. Waxaan rabnaa oo meeshaan u imaanay inaan ogaano meeshaad ku nooshihiin sida ay tahay, si aan u xaqiijino meeshaan inay noqoto xara oo xara ciidan ah oo tasiilaadkeeda ay haysato. Hadday biyo haysato, biyaheeda la kordhiyo. Hadday caafimaad aan haysanin, caafimaadkooda loo keeno. Haddii iisheeg aysan haysanin difaac, aysan haysanin in difaacooda la adkeeyo. Hindisaha qorshaha lagu dhisayo dhammaan xeryaha ciidanka xoogga dalka waxaa hormuud u ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Xasan Cali Maxamed Amar dambe, waxaana uu faahfaahin ka bixinaya ujeeddada kormeerkooda maanta. Digu waxay kormeereen qaar ka mid ah xeryaha oo ku yaala degmada Daynile sida Bangala, qeybteeda Taliska iyo qeybta Guutada ee ciidamada xoogga dalka ay degan yihiin. Sidoo kale waxaan kormeernay Kaxda, Calamada iyo meelo banaan ee duleedka magaalada Muqdisho oo ku habboon in la dejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana warbixin ka dhageysanay saraakiisha xeryahaasi iyagoo ka warbixiyey sida ugu habboon ee loo dayactiri karo xeryahaasi. Guddigan shaqadiisu way sii socon doontaa, waxayna tegi doonaan dhammaan xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaana ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu adkaadaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Qorshahan ayaa loogu gol leeyahay in lagu dardargeliyo dibadhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya uu horkacayo. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka Muqdisho.